horta waa isku shaarnayntii dee lama garanay horta tiradeeda waa malaha ma garanay waa isku shaarnayntii tobnaad hadaani ka badnay mar kastoo waa la isku shaarnaynayo isku shaarnaynta waxaa qabataa beelaha darafyada oo markii horeba aanan hayn wasaarado muhiima oo agaasimayaashu la mida marka waxaan leenahay waxay soo kordhinayso isku shaarnaynta maanta la sameeyey waxa weyne soo kordhinaysa ma jirto waayo madaxweyne siiraayo maalintii la doortay ee dowladdiisa oo magacaabay wasiiradii oo magacaabay ee beesha dhexe weli sidii ayay u fadhiyaan wasiir kalehaato oo isku shaarnayn lagu soo daray ma jirto marka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne dee geedka maxaad adiga yacayga umad ka guraysaaye maxaad adiga cadaaladdu waxaa idinad geedaha waaweyn dhagayso laamaha waaweyn dhagayso laakiin halkaa waxaa ka muuqata in maxaad adiga ayna cadaalad ku dhisnayn isku shaandaynta mar walba la sameeyo waxay qabataa waa labada beelada darafyada oo wasiirkii arrimaha iyo bulshada la bedelaya waxaa lagu bedelaya naadir kii sportiga la bedelaya waxaa lagu bedelaya naadir marka waxaan leenahay madaxweyne ma agaasime wasaaradda biyaha ah ayaa ka awood weyn wasiir agaasimahaas waa wasiirkii saddexaad ee ay isqabtaan ee uu xilka ka qaado marka waxaa leenahay madaxweyne cadaaladda soomaaliland god bay ku dhacday dalkuna maxaad anay waxa ku sii socdaa dee in lakala furfurmo sidii basasha in dadka saa loo miiqay ayaad moodaysa shalay tobaadkii lagugu wareejinaya in waxa lagu wareejiya dal mida iyo dal mida laakiin maanta kama muuqato oo waxaana leenahay fadhigaa fadhi aa